dhammaan saraakiisha ciidamada booliska qaybooda kala duwan ayaa kulan degdeg iskugu yimid xarunta taliska ciidanka booliska Soomaaliyeeda, waxaana shir guddoominayay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeeda. Inta uu kulanka socday ayaa looga hadlayay dardargelinta amniga caasimadda iyo sidii laiskaga taxsiin lahaa geerida ku timid Allah u naxariiste. Jarnaal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole oo u geeriyooday qarax miino oo lagula eegtay deegaanka Basra, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya oo shirka guddoominaya ayaa saraakiisha dhammaan faray inay dardargeliyaan amniga caasimadda si looga hortago waxyaabaha lidka ku ah amniga. Dalka waxaan taariikhdu tahay 2 bisha Oktoobar 2022, waxaa xarunta dhexe ee headquarterka ciidanka booliiska Soomaaliyeed isugu yimi taliyaha, taliye xigeenada, hogaamada fadhiyada madax bannaan iyo dhammaan saldhigyada magaalada Muqdisho, iyagoo isaga tacsiyadeynayay geeridii naxdinta lahayd oo ku timi sareeya guuto Farxaan Maxamuud Aadan oo shalay lasoo aasay, ilaa isagana jannada inuu ka waraabiyo. Ciidankana uu u noqday intiisa kale tusaale fiican, baan mas-uulnimaan ka wada hadlaynay. Waxaan kaloo isusarnay oo meeshii uu ka baxay iyo shaqadii uu ku baxay inay sideeda u soconayso, oo ciidanka maxaa booliiska Soomaaliyeed darajo kasta ha lahaado, gobolku rabaa ha joogo, dowlad goboleedku rabaa ha joogo, inay hawshii uu ku dhintay meesheedii laga sii wado oo weliba la sii dardargeliyo, oo muxuu ahaa ay ka muuqato ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay ka sii qaadaan geesinimo iyo go-aan qaadasho adag iyo ka qaybgalka dagaalka lagula jiro nimanka argagixisada ah. Waxaan kaloo iyadana isugu sheegnay inaan ciidanku ay la shaqeeyaan bulshada ay wada shaqeeyaan. Sida loogsoon yahay, ciidanku waa farsamo, waa technicians, laakiin dadka la rabaa inay shaqeeyaan ee dowlad goboleedyada, xarunta dhexe, magaalada caasimadda, degmooyinka, dhammaan in dadka jooga ee ku nooli amniga inay ka wada shaqeeyaan iyagoo booliiska la shaqeynaya, oo muxuu ahaa ay gacan ka helayaan si wada jir ah, isku mid ah, isku qadiyada, in muxuu ahaa shacabka iyo booliiska iyo heedaha kale amnigoo dhan iyo dowladduba sida uga qaybgalayso muxuu ahaa in laga soo qayb ka wada qayb galaan. Tana faraad iyadoo aan meesha kasii sheegnay waxa waaye shalayto madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tacsi u diray umadda dhammaan Soomaaliya, wuxuuna aada uga hadlay argagixisada iyo aathaarta iyo dhibaatada ay dalka ku hayso, ayuu aada uga hadlay anagu ka mas-uul ahaan inaanu muxuu ahaa madaxweynaha aragtidiisii iyo warkiisii caddaa inaanu ciidankan xukunno sii gaarsiino hogaamada fadhiyada saldhigyada dhammaan fariinta uuna faray inaan iyaguna sii gaarsiiya si iyaguna ciidankooda ay usii gaarsiiyaan. Cabdullaahi Maxamed Sheekh Dan, warbaahinta S B C Muqdisho. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada, oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.